gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenada golaha shacabka iyo xubnaha baarlamaanka, bahda saxaafadda iyo shaqaalaha, waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan idinla wadaago warbixintii guddiga xaqiiqa raadinta ee laga magacaabay golaha shacabka 16-kii Juun 2019. Warbixin ku saabsan dhacdadii ka dhacday, dhacdadii xanuunka badneed ee 14-kii Juun 2019 ka dhacday gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ee magaalada maamulka Galmudug. Hordhac gudoomiyuhu markuu arkay dhacdadii xanuunka badneed ee ka dhacday Gaalkacyo 14-kii Juun 2019, islamarkaana dhegaystay doodii uu golaha shacabka ka yeeshay dhacdadaas kalfadhigii shanaad, kulankiisii 18-aad wuxuu magacaabay guddi ka kooban 13 xildhibaan 16-kii Juun 2019 si waafaqsan qodobka 33-aad farqadiisa shanaad ee xoorhoosaadka golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed 17-kii Juun 2019 soo magacaabay guddi uu hogaaminayay wasiirka garsoorka iyo cadaaladda oo isugu jiray xildhibaano iyo oday dhaqmeedyo. Isla 20-kii Juun 2019 waxaa la mideeyey labadii guddi, heer federaal iyo heer gobol, waxayna si wada jira u doorteen guddoon una howlgaleen. arrimaha ugu muhiimsan ee loo magacaabay guddiyadan waxay ahayd inay ka soo tala bixiyaan dhacdadii xanuunka badneed ee ka dhacday magaalada Gaalkacyo Galmudug oo lagu laayay xilli habeen ah 9 qof oo xoogsata ah. Guddiga isagoo fulinaya waajibaadkii loo igmaday waxay 26-kii Juun u ambabaxeen magaalada Gaalkacyo ee Galmudug soo dhoweyn diiran kadib oo uu maamulku u sameeyey. Waxay isla markii ay gaareen isugu yimaadeen kulan howleed ay ku falanqeeyeen qorshe howleedkooda, waxayna isku afgarteen sidan: in kulan lala qaato guddiga amniga gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, ba odayaasha beelaha dhibtu ka soo gaartay mashaqadii dhacday, iyo a odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyo maamulka Galmudug. Warbixin: guddigu wuxuu 27-kii Juun 2019 warbixin xaqiiqa raadina ka dhageystay. Number 1, gudoomiyaha gobolka Mudug, duqa magaalada Gaalkacyo, taliyaha qaybta ciidanka booliska ee Mudug waxayna noo sheegeen in dhibaatada ay ka bilaabatay dil loo geystay sarkaal ka tirsan ciidanka NISA salaadii maqrib dabadeed 14-kii bisha 6-aad 2019. maleeshiyaad caraysan oo ku heega sarkaalkii la dilay ayaa guryahooda kala soo baxay isla habeenkii 11 qof dilwadareed ku fuliyey, sababay 9 dhimasho iyo 2 dhaawac. Isla subaxii maamulka iyo ehelada waxay isla garteen in la aaso dadkii dhintay oo 9 ah, 9 ka ahaa, halka 2 qof ee dhaawaca ahaa la isla gartay in loo qaado magaalada Muqdisho si halkaas loogu daweeyo iyadoo ay maamulku qaateen hawshaas. Dadka la dilay waxay kala ahaayeen magacyadooda: 1. Idris Macalin Xuseen Xasan, 2. Xuseen Idris Macalin Xuseen, 3. Cabdullaahi Samar Xuseen, 4. Matkuus Maxamed Ibraahim, 5. Maxamuud Xasan Aadan, 6. Ismaaciil Xasan Aadan, 7. Maxamed Daawuud Xaaji Xasan, 8. Abuukar Cabdullaahi Yuusuf, 9. Cabdiweli Cabdi Ismaaciil. Halka 2 qofood ee dhaawaca soo gaaray magacyadoodu ay kala ahaayeen: 1. Yuusuf Cabdiraxmaan Cumar, 2. Cusmaan Maxamed Yarow. Number 2, guddigu wuxuu kulankii 2aad la qaatay odayaasha iyo beelihii dhibtu soo gaartay oo kala ahaa 3 qaybood. Qaybta 1aad oo laga dilay 4 qof
oo ay ku jireen aabba iyo wiil uu dhalay oo deegaan ahaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Ba qaybta labaad oo laga dilay 4 qof oo ay ku jireen 2 walaal ah oo deegaan ahaan ka soo jeeda Hirshabeelle. Iyo qaybta saddexaad oo ah qof ku jiray dadkii lagala baxay gurigii ay deganaayeen aabbaha iyo wiilka la dilay oo asana ka soo jeeda deegaan ahaan Koonfur Galbeed. Waxaa intaasii dheer markii la joogay aaska marxuumiinta in goobta ay ka dhacday buuq fara badan oo sababay in halkaas lagu kala ceyriyo dadkii caraysnaa, isla markaana waxaa goobta ku dhaawacmay 2 qof oo qof ka mid ah baabuur lagu dhuftay, ka kalena ay ku dhacday xabad. Qofka lagu dhuftay baabuurka dhaawac fudud ayaa soo gaaray, balse qofka xabaddu ku dhacday oo ahaa dhaawac culus waxay reerkiisu dhigeen isbitaal ku yaala waqooyi Gaalkacyo Puntland. 2 qofood ee maalinka duugta dhaawaca soo gaaray magacyadoodu waxay kala ahaayeen 1 Xasan Maxamed Xuseen, 2 Nuur Sheego. Shacabka aan la kulanay waxay inoo sheegeen in maamulka galmudug ee Gaalkacyo markii hore ay si wanaagsan u soo dhaweeyeen, balse dhacdadana ay tahay mid uguba. Sidoo kale shacabku dhibta soo gaartay qaarkood waxay noo sheegeen in dhibkan dhacay ay u sii dheer tahay mar waliba oo ay kooxaha nabad diidku geystaan in ayaga la bartilmaameedsado oo loo soo qabto laguna tilmaamay inay yihiin Al-Shabaab, taasina ay ula muuqatay in aysan ahayn cadaalad. Dhammaan dadka la laayay waxay ahaayeen xoogsato ka shaqaysta magaalada Gaalkacyo. Guddigu isaga oo sii wato howlmaalmeedkiisii wuxuu 29 Juun 2019 soo booqday qubuurihii marxuumiinta, wuuna u soo duceeyey. Sidoo kale waxaa qayb ka mid a guddiga soo booqdeen dhaawacii yaala isbitaal Modern ee ku yaala waqooyiga Gaalkacyo. Number 3, guddigu isla galabkii 29 Juun 2019 wuxuu la kulmay odayaashii dhaqanka degmada Gaalkacyo ee Galmudug oo ayagana ka xog wareystay sida ay wax u dhaceen iyo ilaa iyo hadda hawsha ay qabteen. Odayaasha dhaqanka waxay raaligelin ka bixiyeen qaabkii ay wax u dhaceen, ayagoo ka xun dhacdadii foosha xumeed oo ay geysteen dad wax magarad ah. Sidoo kalena waxay noo sheegeen in maalintii ay dhibtu dhacday ilaa maanta ay ku raad joogaan sidii loo qaban lahaa dambiilayaashii falka foosha xun u geystay dadka aan waxba galabsan. Odayaashu waxay ballan qaadeen inay diyaar u yihiin in wax allaale iyo wixii lagu xalinayo dhibka dhacay. Sidoo kale odayaasha dhaqanka degmada Gaalkacyo waxay guddigu ka codsadeen, maadaama aysan ku filneen qabashada dambiilayaasha, in dowladda federaalka gacan ka siiso sidii loo soo qaban lahaa dambiilayaasha. Sidoo kalena waxay odayaasha codsadeen in fursad loo siiyo inay is arkaan oo ay ka wada fariistaan odayadii beelaha ay dhibtu soo gaartay, kadibna ay nagu soo celiyaan wixii ay isla garteen. Guddigu isagoo tixgelinaya codsiga kaga yimid shacabka ku nool gobolka Mudug ee deegaan ahaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, kuna saabsan cabashooyinka ay ka tirsanayeen maamulka Mudug ee Puntland, wuxuu guddigu 30 Juun 2019 xarunta madaxtooyada magaalada Gaalkacyo ee Puntland kula kulmay guddoomiyaha gobolka Mudug, taliyaha qaybta booliska, oday dhaqameedyada magaalada Gaalkacyo, iyo odayaasha iyo shacabka ku nool Mudug ee deegaan ahaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Kadib waraysi iyo warbixin uu guddigu ka dhageystay mas-uuliyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka goobta ka hadlay, waxay isla garteen sidii loo xallin lahaa cabashooyinka ay soo gudbiyeen shacabka deegaan ahaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, isla markaana ay u wada kulmi lahaayeen odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyo iyo odayaasha dhaqanka deegaan ahaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle si xal waara looga gaaro cabashooyinkii ay tabayeen shacabkaas. Waxaa qayb ka mid ah guddiga hawshaqo ugu ambabaxay deegaanada Puntland, halkaas oo ay u kurgalayeen qaabka ay ugu dhaqan yihiin deegaanadaas
dad yawga ka soo jeeda maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeel. Gabagabo, guddigu wuxuu tacsi tiiraanyala u dirayaa qoysaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen marxuumiintii lagu laayay dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday Gaalkacyo 14kii Juun 2019 iyo sarkaalkii Niisa oo ay dileen kooxaha nabadiidka. Nambar labo, guddigu wuxuu bogaadinayaa heshiiskii ay beeluhu ka gaareen xalinta dhacdadii xanuunka badneed ee ka dhacday Gaalkacyo 14kii bishii 6aad 2019. Nambar saddex, guddigu wuxuu dhageystay cabashooyinkii ay soo gudbiyeen shacabka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ee ku nool dowlad goboleedka Galmudug. Cabashooyinkaas oo ahaa in marka kooxaha nabadjiidka ee Al-Shabaab dhibaato ka geystaan deegaanada Galmudug, loo soo qabqabto shacabka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, laguna eedeeyo si gaar ah falka ay argagixisadu geysteen guddigana waxa uu usoo jeediyey maamulka in laga joojiyo beegsiga iyadoo la ogsoon yahay in argagixisadu aysan lahayn heeb gaar ah. Afar, guddiga isagoo ka duulaya cabashooyinka kor ku xusan waxay isla garteen maamulka in dhammaan shacabka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ee ay amniga guud iyo nabadgelyada kala shaqeeyaan maamulka gobolka, midka degmada, iyo dhammaan hay-adaha amniga. Ba, shacabka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle laga joojiyey eedeynta gaarka ah ee lagu eedeenayo falka argagixisadu geysato, maadaama ay ka mid yihiin shacab si nabadgelyo ah ugu nool deegaanka. A, dhammaan shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Galmudug in si isku mid ah uga wada shaqeeyaan wada noolaanshaha iyo nabadgelyada iyadoo aan cid gaara wax loogu dhimayn. Da, in shacabka deegaanada Galmudug ku nool ee ka soo jeeda maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay sameystaan guddiyo si gaar ah ugala shaqeeya maamulka nabadgelyada deegaanka. Ugu dambeyn, guddigu wuxuu u mahadcelinayaa Senator Xasan Cawaale Qeybdiid, xildhibaanada Galmudug, maamulka gobolka, maamulada gobolada ee gobolka Mudug, kan magaalada Gaalkacyo, taliska ciidanka booliska ee labada maamul, iyo oday dhaqameedyada sida wanaagsan ee wada shaqeynta lahayd garab uga siiyeen guddiga xalinta dhacdadii 14kii Juun 2019. Xubnaha golaha shacabka oo ka tirsanaa guddiga waxay kala ahaayeen: kow, xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jingeli, guddoomiyaha guddiga; xildhibaan Khaalid Mucuu Cabdulqaadir, guddoomiye ku-xigeenka; xildhibaan Maxamed Aadan Macalin Xooghaye; xildhibaan Axmed Macalin Fiqi xubin; xildhibaan Cali Sheekh Maxamed Nuur xubin; xildhibaan Daahir Maxamuud Muuse xubin; xildhibaan Maxamed Cabdulla Faarax Geesey xubin; xildhibaan Maxamed Cumar Ciimoy xubin; xildhibaan Maxamed Nuraani Bakar xubin; xildhibaan Maxamed Xuseen Isaaq Afraale xubin; xildhibaan Sandheere Maxamed Iftiin xubin; xildhibaan Warsame Maxamed Xasan xubin; xildhibaan Xaniifa Maxamed Ibraahim xubin. Sidoo kale, xubnihii guddiga maamulka Koonfur Galbeed oo madaxweynaha soo magacaabay oo shaqadana la qabtay oo hogaaminaya wasiirka garsoorka iyo cadaaladda waxay kala ahaayeen: kow, Maxamed Xasan Xuseen, wasiirka garsoorka iyo cadaaladda; labo, Cabdulaahi Aadan Maxamed Balaad, xildhibaan Koonfur Galbeed; saddex, Cusmaan Macalin Cabdi, xildhibaan Koonfur Galbeed; afar, Cabdulaahi Nuur Maxamed, xildhibaan Koonfur Galbeed; shan, Maxamed Yacquub Malaaq Koonfur Galbeed; lix, Ugaas Nuur Sheegow Malaaq Koonfur Galbeed. Sidoo kale, waxaa nala socday howlwadeennada guddiga oo golaha ka tirsan golaha shacabka oo kala ah Cabdulqaadir Maxamed Xasan iyo Liibaan Maxamed Xuseen. Dhammaad. Wabillaahi towfiiq.